bismillaahi raxmaani raxiim kulanti wanaagsan qodobada ugu muhiimsan wararka soomaalida iyo caalamkana waxaa ka mid a wasiir cawad oo shaqada ka tegaya dhowaan ka hor xilka qaadista uu la damacsanaa ra'iisul wasaare xasan cali kheyre waxaan ogaanay shaqada uu helay wasiir cawad waan idinla wadaagi doonnaa shirqool ra'iisul wasaare abiy axmed iyo madaxweyne farmaajo dejiyeen oo la fashiliyey soomaaliya oo ka adkaatay dawladda kenya tartan culus ay galeen guushaas iyo sida ay ku timi beesha cayr jufada yabar dhowra kace oo loo gudbiyey dacwad ka dhan ah xildhibaanka beesha ee ku matela federaalka islamarkaana uu ka been sheegay mudanaha itoobiyaankii tegey saacada ka hor magaalada dhuusamareeb dawladda soomaaliya oo xayiraad saartay wariyihii la socday markii la dilayey almaas elman maalmo ka hor sheekh maxamed cabdi umalna waxa uu u taanataaniyey mas-uuliyiin ka tirsan dawladda iyo qolyihii baajiyey muxaadaradii uu ku qaban lahaa magaalada muqdisho uhuru kenyaata madaxweynaha dalka kenya oo go'aan cusub ka soo saaray ciidankiisa ku sugan dalka soomaaliya mid ka mida safiirada soomaaliya dhowaan la magacaabayo oo ah shaqsi afmiishaar ku ahaa dawladda dhaliisheedana soo gudbin jiray qodobka dibadda aad daawan doontaan hadduu ilaahay raalli ka noqdana waxa uu yahay ra'iisul wasaaraha dalka maalta joseph maskad oo la rajaynayay in wakhtiyada soo aadan uu iscasilo u diyaargarooba qodobadaasoo faahfaahsan daawadayaal waxaad nagala socotaan shabakadda wararka maanta waa 30 bisha 11 ee nofembar sannadda 2019 warkii oo fidsan ila madax bannaan ayaa u sheegay shabakadda wararka maanta in wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad uu shaqada ka tagay dhowaan sabab lagu sheegay in uu ka baaraan degay xilka qaadista uu la damacsan yahay ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo inuu shaqo ka fiican mid dawladda helay kana mushaar badan wararka aan ogaanay ayaa sheegaya in wasiir Cawad ay u badan tahay in uu noqdo xubin ka tirsan golaha ammaanka ee qaramada midoobay mid ka mid ah wadamada u fadhiya dalalka caalamka kaas oo safiir looga dhigayo mid ka mid ah wadamada Afrika wararka maanta ayaa sidoo kale waxa ay xogta ku heshay in wasiir Cawad iyo waliba ra'iisul wasaare Kheyre khilaafkooda uu ahaa mid soo jiitamay bilihii u dambeeyay taasoo sabab ka dhigtay inuusan xaadirin wasiirka arrimaha dibadda inta badan kulamada golaha xukuumadda ay ku yeeshaan magaalada muqdisho waxaana aad loogu dhaliilaa wasiirka arrimaha qaarijiga Soomaaliya marna soo noqday safiirka Mareykanka ee Soomaaliya halkaas u joogay inuu u dhow yahay saaxiib dhowna ka dhigtay madaxweynaha dalka mudane maxamed cabdullaahi farmaajo ila wareedka aan xogtan ka ogaanay waxay noo sheegeen in wakiilka qaramada midoobay u fadhin doona koonfurta Suudaan laga dhigayo Axmed Ciise Cawad inkastoo warkaas uu yahay mid si hoose aan uga ogaanay dad ku dhow Siciid Fiqi oo hadda ku magacaaban wakiilka Soomaaliya ee midowga Yurub u qaabilsan ayaana laga yaabaa in shaqada wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya loo magacaabo inkastoo wax waliba ay isbedeli karaan haddana waa xogii ugu dambeeyay oo aan ogaanay iyada oo wasiirka arrimaha dibadda ay u badan tahay dhowaan inuu istiqaalada xilka tagistaas uu gudbiyo kadib shaqada uu ka helay jamciyadda quramaha ka dhaxaysa isagoo noqonaya wakiilka qaramada midoobay u fadhin doona dalka South Sudan ama koonfurta Suudaan qaybaha hore ayaa daawanaysan shabakadda wararka maanta shirqool ay abaabuleen madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo iyo waliba ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya hadda la leeyahay waa laga hortagay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Somaliland u cid Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in magaalada Nairobi xilli uu ku sugnaa kulan uu la qaatay wakiilka ka kala socday beesha caalamka iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed isla markaana ay ka mid yihiin xubnaha uu la kulmay madaxweynaha dawlad goboleedka Jubbaland ee wali aqoonsiga dawladda federaalka ka helin Axmed Islaam Madoobe waxa uu Faysal Cali Waraabe sheegay in siyaasiyiinta ay ka wada hadleen kana tashadeen inay hor istaagaan qorshe uu sheegay inay wadaan madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali waxaana qayb ka ah buu yiri safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto taas oo ku aadan in dekedaha Soomaaliya lagu wareejiyo xukuumadda Addis Ababa laba mid ayuu ku saabsan yahay safarkayga beesha caalamka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo aan kula kulmayo magaalada Nairobi inaan ka hortagno
siriqda ay abaabuleen Farmaajo, Donald Yamamoto iyo weliba Abiy Ahmed taasoo ku aadan in dekedaha Soomaaliya loo gacan geliyay Itoobiya ayuu yiri Faysal Waraabe oo jooga magaalada Nairobi. madaxweyne Farmaajo ayaa bartamihii sanadkii tagay 2018 waxa uu ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed kula heshiiyey inay si wada jir ah u maalgashadaan 4 dekedood oo ku yaala Soomaaliya, taas oo dadka dhaliila ay ku qeexeen in 4 dekedood ay tahay mid dawladda Kenya gacanta loogu gelinayo. dad badan ayaana ka carooday. arrintan ayaa ku soo beegmaysa xilli saacado ka hor aad loo hadalhayay sawir baraha bulshada la wareejinayay oo ahaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo si fiican ugu dhegtaagaya hadal uu u sheegayay madaxweyne Farmaajo kadib iyaga oo wada socda mid ka mid ah hoolasha magaalada Addis Ababa ee madaxda urur goboleedka IGAD ay ku kulmayaan. qaar ka mid ah dadka ay shaqo wadaag yihiin Saciid Fadhaaye waxa ay walaac ka muujiyeen xorriyadda iyo badqabka uu ku sugan yahay, isla markaana ay sheegeen in qoyskiisa ay warwar ka qabaan ayna baasaboorkiisii ka qaateen ilaamaha ammaanka dawladda federaalka ee Soomaaliya. Mawlid Xujaale oo ah saxafi Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in isla shaqaynayeen saaxiibna ahaayeen Saciid Fadhaaye oo ah mid ka mid ah filim qaadayaasha la shaqeeya xubnaha beesha caalamka ee xarunta Xalane ka howlgala, balse aan loo sheegin baasaboorkiisii markii ilaamaha ammaanku ay ka qaadeen. halka lagu hayo la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo Cabdisaciid Cali Muuse ayaa waxa uu ka jawaabay eedeymahan isaga oo sheegay in qofka kaliya ee geeskeeda fadhiyay gabadha markii xabadu ay ku dhacaysay uu ahaa Saciid, isla markaana ay baaritaano socdaan. waxa ay sheegayaan wararka in arrimaha dibadda sidoo kale xafiiska arrimaha dibadda ee Britain ayaa waxa afhayeen u hadlay uu si kooban u sheegay waxaynu caawinaynaa ninka Britishka ah ee lagu xiray Soomaaliya kaasoo baasaboor Ingiriis haystay waana Saciid Fadhaaye, iyaga oo sheegay badan faahfaahin kaga sugayaan sababta baasaboorkiisa looga qaaday filim qaadahan la socday markii la dilayay Almaas Elman. weli waxaad daawanaysaan shabakadda wararka maanta. Soomaaliya ayaa Kenya uga adkaatay loolan loogu jiray tartan dhanka ganacsiga ah. baratanka waxa uu ahaa u dhoofinta xoolaha dalka Cumaan, gaar ahaan lo'da, waxaana sidaas wariyay wargeyska Africa Intelligence. guushan Soomaaliya ayaa dad badan ay u arkaan mid aad loogu farxi karo. wargeyska ayaa sheegay in kulan horaantii bisha November dhex maray safiirka Cumaan ee Kenya Saalax Suleymaan Al-Xariifi iyo wafdi ka socday rugta ganacsiga Kenya oo safiirka shaki xoogan ku geliyay xiriirka dalkiisa iyo weliba Kenya. safiirka ayaa go'aankaas qaatay, waxaana kulankaas goobjoog ka ah ganacsatada lo'da ee Kenya ayna ka niyad jabeen arrinta markii Cumaan ay sheegtay inaysan hadda iyo wixii ka dambeeyaba iibsan doonin lo'da Kenya. Saalax Al-Xariifi ayaa ganacsatada Kenya u sheegay hadda iyo wixii ka dambeeyay in Cumaan aysan raalli ka ahayn in ay iibsato lo'da waddanka Kenya, taasi beddelkeedana ay lo'da Soomaaliya iibsan doonaan sida lagu baahiyay warbixinta wargeyska uu daabacay Africa Intelligence. Cumaan ayaa dhoofsata lo aad u badan, waxaana ka sokow midda ay ayada u baahan tahay sidoo kale lo'da u sii iibkaysa dalka Iran, maadaama Iran ay saaran tahay cunaqabateyn caalamiya oo aysan toos u dhoofsan karin xoolaha ay u baahan yihiin. Soomaaliya ayaana guushan waxa ay kaga dhigan tahay mid dadku ay soo dhaweeyeen. ganacsatada lo'da gaar ahaan kuwa ku dhaqan labada shabeelle, Jubbooyinka iyo Gedo, ayaana fursad ballaaran u haysta maadaama xoolaha ugu badan ee Soomaaliya ee dhanka lo'da goboladaas laga dhaqdo. xildhibaan Cabdilxakiim Macalin Axmed oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa mar ka mid ah xubnaha aadka u mucaarada dawladda federaalka, wuxuuna weerari jiray oo siyaasad ahaan ka soo horjeeday madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Kheere. waayihii dambe waxaa la sheegay Cabdilxakiim in uu aad falsafada nabad iyo nolol qaatay, taasoo sabab ka dhigtay baa la yidhi in fikirkiisii mabda ahaan uu bedelay. taas iyadoo ay tahay ayaa haddana xildhibaankan waxaa qaar ka mid ah waxgaradka iyo weliba cuqaasha beesha Cayr Jufada Yabar Dhooro Kace uu ku abtirsado ay hadda wajahayaan eedeymo loo soo jeediyay maadaama uu ka been sheegay sida la sheegay xildhibaanka saacada ka hor ciidamadii Itoobiyaanka ee gaaray magaalada Dhuusamareeb.
waxa uu xildhibaan cabdilxakiim sheegay in ciidankaasi ay ahaayeen kuwo hore u joogay magaalada dhuusamareeb waxna ka jirin wararka laysla dhex maraya oo ah in ciidamo etoobiyaan uu raallo wata ay gaareen maalintii khamiista ahayd gelinkeedii dambe magaalada dhuusamareeb warkaas ayaana uu kala kulmay eedeymo fara badan xildhibaanka inkastoo hadda la leeyahay xisbiga himilo qaran uu ka tirsan yahay ayaa laga yaabaa in laga saaro maadaama uu u xubsiibtay dhanka siyaasadda villa soomaaliya waxaa suurtagal ah baa la yidhi in xildhibaan cabdilxakiim beesha cayr jufada yabar dhowrakac uu ka soo jeedo uu cadaadiisa kala kulmo sidaasna xubinnimada beesha lagala noqdo ee federaalka uu ku matelayo qaar ka mida saaxiibadiisa ay gobolka galgaduud ka soo wada jeedaan ayaa u arkay mid beddelay mowqifkiisii iyada oona xisbiga uu hoggaamiyey sheekh shariif sheekh axmed laga yaabo baa la yidhi inay go'aan ka gaaraan xildhibaanka oo arrintiisa inay meel u dhacdo la filayo waxaa xildhibaanka uu ku dooday in ciidamada etoobiyaanka aysan ahayn kuwo rabsho ama dhibaatooyin kala damacsan hase ahaatee nabadgelyada deegaanka ay ka shaqaynayaan dhinaca kale maxamed xuseen owliyo oo ka mid ah xubnaha aadka u dhaliila dowladda federaalka ayaa laga yaabaa in xil lagu sharfo sida la sheegay danjiraha dowladda soomaaliya u fadhin doona dalka yemen ayaana loo badinayaa ambaasador owliyo in loo magacaabo wuxuu ka mid ahaa afmishaarada sida weyn u dhaliili jiray dowladdii xasan sheekh ee madaxweynaha uu ka ahaa bilowgii farmaajo dadkii dhaliilay ayuu ka mid ahaa hase ahaatee waayihii dambe ayuu noqday mid dowladda iyo weliba arrimaheeda taageero dhab ah u muujiyey waxaana taas ay sabab ka dhigta baa la yidhi in safiiro dhowaan la magacaabi doono ambaasador owliyo uu noqon doono danjiraha soomaaliya ee dalka yemen sida ilawareedyo hoose ay u sheegeen shabakadda wararka maanta qaybaha dambe ayaan isla soo gaarnay sheekh maxamed cabdi umal oo ka mid ah culimaauddiinka soomaaliyeed kuwooda ugu caansan ayaa markii uu ku laabtay magaalada nairobi dhowaan waxa uu faahfaahin ka bixiyey cidda hor istaagtay muxaadaradii uu ku qaban lahaa magaalada muqdisho sheekh umal waxa uu sheegay in ay jiraan dad caadaystay sida warkii uu yidhi oo wixii dhaqaaqaba la saftay iyagoo aan eegaynin waxay ku taageerayaan waxa uu eedeen u jeediyey dowladda federaalka ee soomaaliya xubno ka mid a oo uu sheegay in ay yihiin siyaasiyiin kuwa xilal haya oo uu ku tilmaamay maandoon waxa uu ugu magacaabay suufiyada oo sidoo kale weerar afkaa ku qaaday iyo dad qullaad uu ku magacaabay oo aan diin haysan dad shiica ah ayuu sidoo kale sheegay oo magaalada muqdisho ku hor istaagay muxaadaradiisii waxa uu sheekh umal sheegay in dowladda federaalka ee soomaaliya dhowr mar ay kala hadleen arrintaas waxaana uu shaaca ka dhigay in marnaba aan loo joojin doonin dadka caadaystay arrimahaas iyo is-hortaagga fidinta diinta islaamka sida warka uu yidhi qodobka dibadda intaanu aadin aan ka hormariyo madaxweynaha waddanka kenya uhuru kenyatta ayaa sheegay in ciidankiisa ku sugan soomaaliya aysan ka bixi doonin khudbad uu u jeedinayay cutubyo ka tirsan ciidamada kenya ayuuna ka sheegay madaxweyne kenyatta in ciidamadiisa ay sii joogi doonaan soomaaliya inta xal laga gaarayo oo nabadgelyo buuxda ay soomaaliya ku soo dabaalayso 14 bishan ayaa dowladaha soomaaliya iyo kenya waxay wada galeen heshiis dhinacyo badana waxaana ciidamo ay ka joogaan kenya soomaaliya kuwaas oo sanadkii 2011 sano ka hor dalka soo galay meelaha ugu badan ee ciidankaas joogaanna waxa ay yihiin gobolka gedo iyo weliba gobolka jubbada hoose magaalada kismaayo ee caasimadda ku-meel gaarka jubbaland ayaa xarumaha muhiimka ah sida dekedda iyo garoonka diyaaradaha kismaayo ay ilaaliyaan markana qodobka dibadda sida ay warbaahinta sheegeen waxaa laga yaabaa in shaqada uu iskaga tago iskana casilo ra'iisul wasaaraha dalka Malta ninka la yiraahdo Joseph Muscat arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii la sheegay in ay baaritaanada soo baxay ay ku lug yeeshay ra'iisul wasaaraha dil loo geystay wariye lagu magacaabo Galizia oo kol hore la dilay gabadhan saxafiyadda ahayd ayaa waxaa la toogtay 16 Oktoobar 2017 weerar qorshaysan oo ka dhacay magaalada Bednija ee dalka Malta guud ahaan daawadayaal intaas ayaan ku soo gabagabeynayna wararka Soomaalida iyo caalamka oo aad kala socoteen shabakada wararka maanta wararkan oo kale dib intaan isku arki doonno nabadgelyo